wararka ka imanaya deegaanka Toro-Toro ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in halkaasi xalay saqdi dhexe diyaarado dagaal ay ka fuliyeen duqeymo culus. Deegaanka xalay la duqeeyay ee Toro-Toro ayaa ka mid ah deegaanada ay sida weyn ugu xoogan yihiin dagaalyahanada xarakada, hase yeeshee lama oga khasaaraha rasmi ee ka dhashay duqeymaha xalay lagu garaacay deegaanka. Dad goobjoogayaal oo codsadeen aan la sheegin magacyadooda ayaa warbaahinta u sheegay in diyaaradaha duqeymaha geystay ahaayeen laba diyaaradood, isla markaana ay si gaara u beegsadeen xarumaha ay ku shaqeeyaan xarakada ku sugan deegaanka. Goobjoogayaashu waxay sidoo kale sheegay labada diyaarado mid ka mid ah dhulka u soo degtay, isla markaana ciidamadii saarna ay kaxaysteen ku dhawaad 10 ruux oo ka mid ahaa dadka deegaankaasi, kuwaas oo ay ku tuhmay inay xarakada la shaqeeyaan. Lama oga dowladda iskale diyaaradaha duqeymaha xalay ka geystay deegaanka Toro-Toro, hase yeeshee waxaa duqeymaha noocan oo kale ah ka fuliya deegaanadaasi ay ku sugan yihiin xarakadu dowladaha Maraykanka iyo Kenya. Ma jirto wax waro ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya xarakada ku aadan duqeymaha xalay ka dhacay deegaanka Toro-Toro iyo khasaaraha ka dhashay. Hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.